maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukunno ku fulisay 7 eedaysane oo lala xiriirinayay qarax ka dhacay degmada Waaberi, gaar ahaan suuqa Beerta. 7 eedaysane ee la horkeenay maxkamadda ayaa waxaa la weydiinayay su'aalo la xiriira qaraxii sanadkii hore ee 2016 dabayaaqadkii ka dhacay degmada Waaberi. 7 eedaysane ee maxkamadda la horkeenay ayaa mid ka mid a waxa uu ahaa gaarigii qarxay midkii waday. maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunadan mar hore dib u dhigtay kadib markii loo baahday caddeymo iyo marqaatiyooyin. gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa xukunada ku dhawaaqay: falal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, iyagoo ka mid ahaa dadkii qaateen falal lid ku ah, iyagoo ka mid ahaa dadkii abaabulay, qarxiyey, fuliyey qarxii ka dhacay suuqa Beerta ee degmada Waaberi taariikhdu markay ahayd 26/11/2016, halkaas oo ay ku nafwaayeen 30 qofood oo ah ganacsatadii suuqa iyo 43 kale oo dhaawaca. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan oo uu ka hor caddeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda in uu damacsanaa in uu isku qarxiyo suuqa Beerta markii ay qabteen ciidanka amniguna uu gaarigii waday ku qarxay suuqa Beerta degmada Waaberi, goobtaasna ay ku geeriyoodeen dad u badan ganacsatadii suuqa. Markay aragtay maxkamadda qiraalka eedaysan Cabdinaasir Cumar Xasan oo uu ka hor bixiyey garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa in gaariga caasiga ah ee qarxay uu garaashka ugu keenay eedaysane Maxamed Cabdullaahi Nageeye muddo 2 maalin ahna uu yaalay gudaha garaashka, kadibna uu ku wareejiyey 2 nin oo uu u soo diray eedaysane Maxamed Cabdullaahi Nageeye. Markay dhegaysatay markaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan oo wada gaari caasi ah ay ka shakiyeen kana dejiyeen gaariga intii ay su'aalaha weydiinayeenna uu qarxay gaarigii uu waday eedaysanaha, goobtaasna ay ku dhinteen dad shacab ah oo u badan ganacsatadii ka agdhawaa qaraxa. Kadibna uu eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan u sheegay in uu doonayay in uu asaga isqarxiyo, sidaasna ay ku qabteen asagoo geeyay garaashkii uu kala soo baxay gaariga qaraxa, halkaasna laga soo xiray Cabdinaasir Cumar Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Nageeye iyo dhammaan shaqaalihii garaashka. Markii ay aragtay dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeymihii laga qoray eedaysanayaasha iyo liiska ganacsatadii ku geeriyootay suuqa Beerta oo tiradoodu dhan tahay 30 qof oo dhimasho ah, 43 qofood oo dhaawac ah, 2 taleefannada ay ku wada xiriirayeen eedaysanayaasha 1 iyo 2 iyo 3, maxkamaddu mar